gaar oo in golaasha maraya uu sameeyay arrintan waxa mar walba iyaguna fooda iskula jira oo waligood kala bixin haddana aan islayna isku mid isku shaqaa warbaahinta iyo dadka talada haya siyaasiyiinta maal qabeen kala badan qolada saxaafadu labada qolo mar walba way raadinayaan hadday shirkad magacana tahayna waa raadinayaan warqaalo inta waa farfareynayaan hadduu qof xil yahay xil haya heer kasta waxa aadana way daba socdaan waynu u baahanay saxaafada waa run hawl weyn baynu hayaan way isu kala xidhaan markay isu kala gaarsiiyaan khaladaadkeena ay sheegaan ilaa ka bay oo waynu u baahanay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoonyahan ee ilaa cilmigiisii ayay soo gudbiyaan inta iyo in badan oo kale waynu qabtaa ta kale wadada dheeftan ku qabin hawsha ay hayaan laakiin de iyagana maxaa looga baahan yahay inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay-adda TV-ga saxaafadda channelka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanay hadduu war aan san iyo baan lahayn kuu soo daayo dee waa beenaale filmo wada ee maaha miidiya aynu doonayna hadduu isku diiro dadka uu mar walba waxaan loo joogin oo qabyaalad leh oo fidmo wara leh oo wax ummadda isku diraayo oo khayr ba lahayn wadana dee waa sharwada ummadda isku diraya wax rabaa ummadda isku xidho malihi u xilqay qof xil qaranka u haya caaqil suldaan dhaqaale leh sheekh caalima siyaasi xildhibaan wasiir madaxweyne tilmaantu sida xadiiskeenu lagu sheegay marna waa nasteexo oo waxay toosinaysaa marna waa fidmada cadaabad waxa wanaagsan inaad qofku intuu leeyahay u sheegto ee aanad in kala ku darsan ama aanad dhigin hal tusaale qaranka isku guba taana sharci saa loo marayo qof walba xaqiisa dhowraya bini aadmiga kalaamu leeyahay qofna sharaftiisa shakhsiga ah iyo qoyskiisa iyo qarankiisa kuma xad gudbi karo saxafi baan ahay waxaan doonaa samaynayaa qaranka xarnay ma qaban karo war ma soconayso xaq baad leedahay ixtiraam baad leedahay karaam baad leedahay qarankaad ka mid tahay ha ka xadgudbin taana sharciga ka samaynaya lagu rabo